meesha looga hadlayo waxa weeye warqad ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowladda federaalka Puntland mudane dhammaan cad oo sheegaysa in degmada Ufayn ay tahay C. Waxaa sheegay horta annagu dowladda Puntland awal deef kuma qabin, laakiin dhibteeda ka raysnay annagu aan deef ka qabin ba hadda dhib noqotay. Dhibtay nolosha waxa tahay degmada iyadii waxa ku jeedtay C. Horta mid baa in sheegaya ilaa madaxweyne ilaa xildhibaan wax doorasho ah oo Ufayn ka dhacaya ma jiraan, ilaa ay ku qortaan meesha. Waxa kaloo jira degmada Ufayn inna horta u hoostag meesha biideeda, laakiin ifan hadday dhacdo wey wixii la raway sameeyaan wasiirada iyo madaxweynaha iyo warqadii loo geeyo codsiyadiidan. Annagoo horta mid baa u sheeganayo meel laga hadlay ama telefoon wasiir wasiir kula hadlay shacabka reer Ufayn mana ku qanciyaan, ama wasiirka soo saaro dokumenti dambe oo uu bii ku sheegayo si doorashada bishan la qabsanto, amaba telefishin ha fariisto oo raaligelin ha ka bixiyo. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Shacabweynaha reer Ufayn marna ku xasili maayaan in meelaha wasiir uu wasiir kale waco oo telefoon laga qayo raaligelin baa ka bixinaya, laakiin raaligelintu waa inay ahaataa dokumenti. Corona marka soo saaray 2013 bishii shanaad, wuxuu soo saaray warqad sheegaysa inuu Ufayn B tahay. Waxa kan dowladnimada lagu sheegay waxa inuu qof meel ka qaado, qofna uu meel kale geeyo, laakiin haddii aan iska waqo meesha jirin waxa way hadhaan bacad lagu sameeyo. Marka waxa leenahay adeer taa laga noqdo xal naga fiirsado oo meeshaas warqadda lagu soo qoray laga bedelo, haddii kale daanaga u raacaysid baan la yiraahdaa.